magaalada muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax xooggan inta badan laga maqlay waaxiga degmooyinka ku xeeran halkii uu qaraxa ka dhacay degmooyinka qaraxa laga maqlay ayaa waxaa ka mid ah degmada howlwadaag iyo hodan halka uu qaraxa ka dhacay waxaa la sheegayaa in uu yahay agagaarka isbitaal digfeer qaraxaasi oo gaari lagu soo raray waxalaha qaraxa ayaa waxaa u suurto gashay ciidanka booliiska soomaaliyeed in ay joojiyaan isla markaasina ay risaaseeyaan risaastaasi kadib ayaa gaarigii waxa uu isku qarxiyey halkii gaariga lagu risaaseynayay isku soo wada duub halkaasi waxaa ku geeriyooday halkii qof oo wadaha gaariga ahaa cid kalena mayna ku soo gaarin dhibaato cabdinajiib abuukaar star tv magaalada muqdisho